ayadoo maanta uu ku beegnay 23 bisha September oo ay xiligi hore ugu qoondeen masuuliyiinta xisbiga cadaalada ee dareelka u cid qarsoomida shir aan caadi ahayn oo xubnaha golaha dhexe isugu yimaadaan si loo meel mariyo xubna ka mid ah ugaanka xisbiga sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga uga qayb geli doona doorashada madaxtinimada ee xiligan loo qoondeeyey dabiyaaqada isla sanadkan sii galbanaya. Halkani waa mid ka mid ah hoolka hotel Adamis ee Comfort Hargeysa oo saaka hirtiwaraba si weyn u soo buux dhaafiyeen xubna ka mid ah xubnaha golaha dhexe oo aan keliya ku ekeen magaalada Hargeysa balse qaarkood kasoo kala socdaaleen gobollada kala duwan iyo sidoo kale qurbaha, waxaana dhanka kale wadajir uga soo hadray xubna ka mid ah ugaanka xisbiga hogaamiyaha xisbiga cadaalada ee dareenka u cidaana musharaxa jagada madaxweyne Salaadiin Cuqaal Duqeyti waxgarad iyo sidoo kale taageerayaal xisbigan ku abtirsada, kuwaasoo dhammaantood si weyn looga dareemayay shucur gaaraneed oo ku aadan buuxinta jagooyinka xisbiga hore uga bannaanaa iyo sidoo kale dabaaldega mar kale xisbigu xilligan isu diyaarinayo ka qaybgalka doorashada madaxtinimada. Maxamed Cumar Jiir, xogeyaha golaha dhexe ee xisbiga cadaaladda ee dareenka u cid, ayaa halka ugu horeyn kula hadlay boqolaalkii dadweynaha ahaa ee kasoo qayb galay munaasibadda, isagoona u faahfaahiyey ujeeddada guud iyo dulucda gaaraneed ee munaasibadda ku duugan. Isagoona halka xogeyaha golaha dhexe ee xisbiga cadaaladda ee dareenka u cid kaga dhawaaqay guddoomiyaha ku meel gaarka ee xisbigu yeelan doono iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga iyo guddoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga cadaaladda ee dareenka u cid yeelan doono. Waa saaxadda siyaasadda ku cid guddoomiyuhu raadiyey in badan gobollada bariga ayuu raadiyey. Shir weynihii ugu dambeeyey ee xisbigu wuxuu awood u siiyey guddoomiyaha xisbiga inuu soo magacaabi karo hoggaanka xisbiga wixii ka maqnaadaa inta laga gaadhayo shirweynaha xisbiga. Waxaa halkan inoo jooga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga oo ka soo jeeda gobollada galbeedka ayaa waa Cabdinaasir Muhammed Xasan Buuli. Waxa uu guddoomiyuhu saaxadda siyaasadda ku soo qaray sida xisbiyada kalaba guddoomiyaha ku meel gaarka ee xisbiga oo isaguna inoo ima doonaa halkanna uu guddoomiyuhu ka shaaciyey 25-ka bishan ay nagu soo wajahaan ee markusaartiisii iyo ciidankiisii iyo xooggiisii ay halkan ku dhow inay fadhiyaan. Waxaana magaciisa la yidhaahdaa Maxamed Macalin Xirsi, musharax ku-xigeenka xisbiga aan ku codsanayaa golaha dhexe ee xisbiga, musharax ku-xigeenka oo ah Buurfaysal gobollada kuligana ka soo jeeda kana mid ah dadka mideyn doona jamhuuriyadda Soomaaliland. Salaadiin Cuqaal Duqeyti waxgarad iyo sidoo kale siyaasiin xisbigan ku habtirsada oo hormuudka suldaanka guud ee Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa halka erayo ku qotoma shirkan ka jeediyey. Maanta injineer Faisal Cali Xuseen oo aynu ogeyn inuu ahaa siyaasiga ugu liisaanka culus Soomaaliland wuxuu soo xushay brofesor ka soo jeeda ballanqaadkii uu ku ballanqaaday gobolladii ay ahaayeen. Dhankooda waxay iguna halka hadalka isaga daba maray Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga cadaaladda ee dareenka u cid, iyo sidoo kale Brofeysar Axmed Cabdi Muuse Abiyan, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga. Waxaanay dhammaantood si isku mid ugu nuuxnuuxsadeen ahmiyadda gaaraaneed ee xilalka loo dhiibay ay u leeyihiin, iyagoona u mahad celiyay guddoomiyaha xisbiga u cid. Hal fariin baan u dirayaa gobollada aan ka soo jeedo Soor iyo Saraag iyo Cayd. Waxaan leeyahay meesha aad dagaalkaagu noqonayo iyo cidda aad la darsayso Ilaahay baa kuu doora, adigu ma dooratid. Dantiinu waxay ku jirtaa Soomaaliland, waad wax wada yeelataan, waad ka mid noqotaan, cidna idinkama leh. Soomaaliland maanta guur bay u tahay, guur bay maanta Soomaaliland u tahay. Maanta waa badbaadadii Soomaaliland, waa dhammaystirkii Soomaaliland. Iyadoo isla goobta cod looga qaaday guddoomiyaha cusub ee kumeelgaarka xisbiga u cid yeelan doono Maxamed Macalin Xirsi oo xilligan la tilmaamay in socdaal dibadeed uu ku maqan yahay, injineer Faisal Cali Waraabe hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee dareenka u cid ahna xilligan musharax isu diyaariyey ka qaybgalka doorashada madaxtinimada ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taariikhi iyo dhinacyo badan taabanaysa, taasoo ku qototay ahmiyadda gaarahaneed ee shirkani leeyahay iyo astaamaha uu ku soo xushay boosaska ka bananaa hogaanka xisbiga ee sidoo kale jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga u cid. Aan leeyahay maansiina wixii aan wada laheyn baan kaada wada yeelanay.
cid wax gaar u leh maaha lama jirto waa waxaan wada leenahay maanta walaalayaal waxaan u mahadnaqayaa ragga ka soo shaqeeyey ee gobolada bari ka soo jeeda waxaan keenay rag baaxmujariin ah oo gobolada ka soo jeeda mutacallimiin ah culimadiin ah iyo garaadyadii iyo salaadiintii baa keentay caaqiliintii marka nuur iyo naaley boo loo dhanyahay ayuu warantaa walaalayaal ragga imika aanu magacaawnay mid kasta haddaad dib u raacdid nin kasta wuxuu ka soo jeedaa boys la yaqaano soo talin jiray imika cabdirashiid ninka gobolka noo jooga awdal aadan isaaq wasiirkii aadan isaaq baa u adeera haddaan aragtid ninkan gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxa uu adeeraa cabdi xasan buuni waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu horreeyey esas rofesorka waa aqtaqaanaano abiyan rofesor abiyan ninkii runta u sheegi jiray maxamed siyaad bare ayaa u adeeraa isna waa dadkii kale jira shan oday buu caaqilna ka tirsaa sidaydoo kale moogta jiib caaqilna ninka soo socda ee ah kusimaha guddoomiyaha xusbigana waxa weeye inaan macalin xirsiyo waa ninkii diinta baray dareerbariga siyaasiyiintan ayaa dhammaantood ahaa kuwa wejiyadoodu ku cusubiyeen saaxadda siyaasadda islamarkaana si weyn looga filayo in isbeddel horle ku keenaan xisbiga cadaaladda ee daryeelka u ceediyey sidoo kale saaxadda guud ee siyaasadda somalilan faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee somali cable magaalada hargeysa